kusoo dhawaada casharkii 27-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxaa ku baranaynaa waxa loo yaqaano Built-in Apps. Windows 10-ka waxaa la yimaada programyo ku dhisan markaad Windows-ka markaad installation ku sameyso ama aad kombiyuutarka ku shubto, waxaa la yimaada waxa la dhaho pre-installed apps, waxyaabo kombiyuutarka la yimaada automatic ah, sida news-ka oo kale, akhbaartaad kala socon kartaa, weather-ka oo kale waxaad kala socon kartaa, cimilada, sports-ka oo kale, ciyaarahaad kala socon kartaa, money oo kale, lacagaha qalaadaad kala socon kartaa isbedbedelkooda, iyo calendar app. Si aad Windows app aad u soo kiciso oo Windows app-ka ku dhisan ah, aan isla fiirino si loo sameeyo sidaas. Haddaan rabno kale inaan soo kicino Windows app oo kale, waxaan ku dhufanaynaa start. Haddaad rabto alphabetical order-kan, qaybtan xaraf xaraf kale iskugu aadiyo programka, haddaad rabto waad ka soo daari kartaa. Haddaad rabtana waxa aad ka fiirin kartaa inuu yahay program aad soo dhaweysatay. Hadda weather-ka kale waa ii soo dhow yahay oo waa kana. Marka haddii aanan rabin inaan halkan uga dhufto, oon rabo halkan inaan ka doorto, waxaan tagaa W, weather-an ku dhufanaa, cimilada. Waxa uu leeyahay cimilada halkee joogtaa, magaaladan joogo, haddaan rabo inaan bedelo. Marka haddii aan ku dhufano setting, oon default location-ka aan dooranay, haddoo kale haddaan ku qorno MOG, waa Muqdisho Soomaaliya ayuu soo saaraa iyo meelaha MOG ay ku jirto dhan. Marka Muqdishoan dooranay, haddii aan tagno home, waxa uu na tusayaa cimilada Muqdisho. Waxa uu na leeyahay cimilada Muqdisho hadda intaasi maraysaa maalmahan soo socda, Jimcada iyo Sabtiga iyo Axadda, sidaana cimiladu noqon doontaa. Haddaad rabto inaad wax badan ka ogaato, hoos baad aadi kartaa haddaad rabto inaad wax ka ogaato. Marka haddaad rabto inaad bedesho, waxaad tagaysaa setting. Setting aad tagay, waxaad ku qori kartaa oo kale Hargeysa haddaad ku qorto, haddiiba soo saara Hargeysa Soomaaliya. Marka meeshii aad tagtay ku xiran tahay, haddaad rabto magaalada aad degan tahay geyso, marka cimiladaada kala soco abka la yiraahdo weather-ka. Haddaan rabno inaan ogaano abka sports-ka oo kale, waxaan tagaynaa sports aan tagaynaa programkii sports-ka hadda noo furan. Haddaan rabno inaan ka ogaano waxyaabahan yaryarka oo meesha saara magacyadoodana, waxaan ku dhufanaynaa hamburger iconka. Markaa kadib ayaa wuxuu noo soo saarayaa magacyadooda. Haddaad rabto inaad la socoto NFL-ta, ama haddaad rabto inaad la socoto NBA-da, haddaad rabto inaad la socoto football-ka oo kale, marka wuxuu ku leeyahay World Cup-ka sidaan iyo sidaana dhacday. Haddaad rabto inaad la socoto waxyaabaha dhacay, sidaanaad fiirin kartaa. Haddaad adigu koox gooni aad leedahana, kooxdaada inta gashato ayaad waxaad la socon kartaa kooxdaada waxa isbeddelka oo ku yimid. Marka programkan waa programka sportiska, waxaana lagu ogaadaa sida sportisku oo u dhacayo iyo akhbaarta sportiska kusoo korodhay. Programkan mani la yiraahdana wuxuu ka mid yahay programyada kombiyuutarka ku yimaada ee ku dhisan oo build-inka ku ah. Haddaad asagana ku dhufano, waxa uu na tusayaa lacagaha qalaad iyo qiimeynta suuqa wax kala gadashada ee sida Dow iyo Nasdaq iyo waxaasu na tusaa. Marka waxaad kala soco kartaa kana exchange-ga meesha oo marayo currency-ga, adiga wixii aad jeceshahana waad gashan kartaa. Settinga inta tagto ayaa waxaad fiirin kartaa suuqaqa adduunka maanta waxa ay marayaan, waa la soco kartaa iyadoo live ah waaye. Haddaad rabto inaad ogaato exchange-ga currency-gu meeqay mare, waxaad leedahay lacag waxaad ii bedeshaa 200 oo pound ah, waxaad leedahay waxaad iigu bedeshaa USA dollar, wuxuu ku leeyahay 200 oo pound intaas. Marka waa tusaale, programkan wuxuu kaa anfacayaa inaad ogaato qiimaha inta oo marayo lacagaha qalaad. Rate-ka haddaad rabto inaad ogaato meeshaana ka ogaan kartaa. Programka manigana sidaan baa loo isticmaalaa. Program kale waxaa jira ku dhisan kombiyuutarka oo la yiraahdo magaciisa Maps. Haddaad ku dhufato Maps-ku wuxuu kuu sheegayaa meesha aad hadda aad joogto iyo meeshii aad rabto inaad aado kale. Haddaad rabto inaad aado haddaad rabo inaad aado Hargeysa kale, Hargeysaan ku dhufanaa, Hargeysa ii soo saaraa Maps-keeda. Marka wuxuu leeyahay Hargeysa waatana haddaan rabo zoom in inaan dhaho, mouse-kaygana isticmaalayaan sidaan dhahayaa, haddaan rabo zoom out inaan dhaho, calaamada minuska waa zoom out iyo zoom in. Marka waxay ku xiran tahay meesha aad adduunka rabto inaad maapkeeda wax ka ogaato. Haddaan ku qorno kale New York, hadda saan ugu qoro kale, wuxuu kuu soo saarayaa maapkii New York. Marka wuxuu ku fiican yahay programkanu haddaad right click meel ku siiso, waxaa leedahay destination to here, meeshaan rabaa inaan aado, xagee rabtaa inaan ka aado, waxaan ka aadaa dhe waddadan halkan ka bilaaw dhe from here. Marka wuxuu ku tusaa go ga direction dhe, marka wuxuu ku tusaa labadii meelo hadda aan dooranay sida looga tago meeshaan oo meeshaan loo tago. Marka maapkanu
waa sida Google Map oo kale iyo wixii la mid ah, waa map computer-kaaga Windows 10 ka ku dhisan, asagoo offline-na waad isticmaali kartaa. Marka wax alla loo xarabta ka raadi, meeshan waxa uu ku tusaa jihada joogto, halkan waxa uu ku tusaa asagoo 3D hadaa rabto map-ki iyo 3D ah sidii baabuur inaa wado kale. Meeshan waxa uu ku tusaa location-ka hadda aniga aan joogo itusaa leedah. Marka location-ka hadda aniga aan joogo itusay iyo meelaha u dhadhow. Marka programkan map-kana sidaas loo isticmaalaa. Programmada computer ku dhisan waxaa ka mid ah kale calendar hadana. Calendar-na bal aan fiirino, calendar wuxuu ku sheegaa taariikhda maanta iyo waxyaabaha aad ku qabsan karto calendar-kaaga. Hadaa rabto kale qof inaad la balansan tahay April oo kale, waxaa leedahay 3 April double click ku siine, waxaa leedahay qof aan la balansanahay. Waxaa la balansanahay aad leedahay kale qof Ali at, waxaa leedahay 1700 ama 5 o'clock aan la balansanahay Ali Saifiide. Marka waakaas appointment-iga meeshaas kuugu dara qof Ali la yiraahdo la balansanahay. Marka programkan asagana sida loo isticmaalaa, mid walba waxaan niri hamburgerkiisa ku dhufo settings-kiisa xog ogaato. Hadaa rabto inaad ku darto new event ama balan cusub, hadaa rabto inaad ku darsato ama wax soo socda ama xasuusin, adiga uu wuxuu ku fiican yahay email-kaaga xitaa uu la shaqeeyaa calendar-kaagu. Hadaad ku dhufato meeshaas email-kaagu ku geyna. Program kale waxaa jira Windows ku dhisan asagana la yiraahdo Alarm Clock. Si aad alarmi ugu darato computer-kaaga waxaad ku siinaa click, waxaad leedahay 8 AM oo kale isoo kici, markaas waxaa ku dhufanay meeshaas ku qoranta safe, markaas ku soo baxa. Hadaa rabta inaad ogaato saacadaha adduunka waad ku dhufan kartaa alarm and clock la yiraahdo programkan. Alarmigaaga iyo saacadaha adduunka kala soco. Hadaa rabta saacad adduunka inaad ogaato waxaad ku dhufanay calaamadaas blasta ah, waxaad leedahay waxaan rabaa inaad ogaado Muqdisho Soomaaliya waqtigeeda waa maxay. Marka wuxuu ku leeyahay Muqdisho waqtigeeda waa 9 PM. Hadaa rabta inaad ku darsato waxaa leedahay kale waxaan rabaa Cairo, waqtiga Cairo xataa waa kuu sheega. Hadaa rabta Qaahiro inaad ogaato kale waqtigeeda. Marka adduunka meel walba meeshii ku waqtiya ayuu kugu soo dhaweyna. Hadda haddaan Muqdisho ku darnay, Muqdisho Hargeys waa isku waqti. Hadaan rabaa inaad ogaado xilliga Dubai oo kale waa ii soo saara asaa ii dhammaystira. Dubaina intaas marahan leeyahay. Hadaan rabo inaad ogaado waqtiga New York oo kale, New York aan ku qoraa. Marka saacaddan waxay kaa anfacaysaa, way kuu kaydsame. Marka ku dhufato fiiri waqtiyadii aad rabto adduunka inaad ogaato saad adduunka waxa ka socda ula socoto. Wuxuu leeyahay kale timer, haddaad shaqo qabsanayso kale waxa leeyahay timeka ii bilaaw, timer uu kuu bilaabaa. Haddaad rabto inaad stopwatch, stopwatch uu kuu bilaabaa oo ah saacadda loo qabto dadka markii shaqo loo diro sida itixaamado kale. Ama adigaa saacad isku qabanaya waxa leedahay hal saac gudahood waxaan rabaa inaan shaqadaas ku qabsado. Timerkaad samayne wuxuu kuu sheegaa inta daqiiqay kuu qaadatay inaad ku qabato. Marka alarmiga asagoo kooban alarm iyo clock, sidaas asagana loo isticmaalaa. Programmada waxaa ka mid ah ku dhisan computer-ka calculator. Calculator-ka waa dareemi kartaa shaqada oo qabto oo uma baahna in la sharaxo, waxaa lagu xisaabsadaa. Marka waxaad rabtaa inaad wax xisaabsato, xisaabtaas waxaad ku qabsan kartaa programka calculator-ka ah. Marka calculator-ku waxa uu leeyahay navigation bar ama hamburger sign-kaad ku dhufane, midka rabtaa ka dhigi kartaa. Marka calculator-ku waxa ka dhigi kartaa scientific mid ah, waxaad ka dhigi kartaa mid oo programmer ah, mid waxa ka dhigi kartaa data calculation ah. Waxay ku xiran tahay nooca aad adigu jeceshahay in uu noqdo calculator-kaagu.